xisbiga wadani ayaa soo dhaweyn u sameeyey mid ka mid ah beelaha dega gobolka Oodal. Jaamac Dude ayaa warkaasi soo diray. Munaasabadan hanaankeega dhicitaan uu ahaa midka sida heerka sare loo soo agaasimay, isla mar ahaantaana uu goob joog ahaa musharaxa jagada madaxweyne xigeen ee xisbiga rajada shacabka wadani Dr. Ambassador Maxamed Cali oo Cabdi ayaa ahayd mid u reebanayd mid ka mid ah beelaha udub dhexaadka u yahay gobolka Awdal, waxayna muujiyeen awooddooda taageero sidii ay u siin lahaayeen xisbiga rajada shacabka wadani. Hadalla kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey waxaa halkaa ka hadlay qaar ka tirsan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda beeshaas. Gabagabadiina waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga wadani iyo musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen ee xisbiga, waxayna si wada jira u soo dhaweeyeen. Waxaanu taageersanahay, horeyna u taageersanayn daraartii ugu horeysay ee aan soo degay Maxamed Cali aw Cabdi. Sow wadani ma wadaydin, sow ku wada ridi mayno. Wadani guul, wadani aad guulaysato. Waxaanu diyaar nahay wadani. Waxaanu sheegaynaa taageerayaasha xisbiga wadani in aan hilib iyo hoon agar taaganahay. Waxaan ku leeyahay guushu wayna saaran tahay, Allaah kula saaxiido, kursigana Allaah kula garab qabto. Odowlad baa dhalatay dayaa xina waa iftiin. Markaasow ma taageerno xisbiga wadani? Dadkii dalka wax ka noqonayay wadani buu dhex joogaa. Indhihiinnu ha arkaan. Dadaal baa ka midaysannahay. Wadani baa ka midaysannahay. Canteenna ku beddelo xisbiga talada dalka haya ee kulmiye. Guul baan noo rajaynayaa. Toddoba cishaa inoo hadhay, farteennaan ku beddelaynaa. Beddeluu ee tirada gobolka kaarka qaadatayna waxaan rajaynaynaa inay kaarkooda si dhab ah u qaataan oo ayna ka absaamin. Ilaa la idinku sheegaan u codku inaga xumaan iyo oo ku dadaashaan inaad wadani siisaan. Walcaawa haddaba waxaad u talisaa aayatiinka ummaddaada iyo dadnimadaada. Waxaanan u xaqiijinayaa beesha Bokor, Bokor Makay Dheere, inayna caawa xisbiga ku soo biirin ay hore uga mid ahayd, laakiin waxay caawa muujinaysaa cududeeda taageero ee xisbiga wadani ay u hayso iyo si ay diyaarka ugu tahay in dalka isbeddel ka dhaco. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.